Dadweynaha ku nool xaafadda Inside ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay go'aan ay soo saareen guddida kahortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Go'aankaasi oo ahaa in cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee xaafadda Inside laga dhigo xarun labaad oo lagu karantiilo dadka u haleelo xanuunka coronavirus oo soo labakacleeyey. Dadweynahani waxay sheegeen in aanu cisbitaalku lahayn geedh kuna dhex yaallo magaalada bartankeeda ayna sababi karto inuu faafo xanuunku. Waxay ku baaqeen in goob ka baxsan magaalada loo diyaariyo in lagu karantiilo dadka u haleelo xanuunka COVID-19. Waxaan ka cabananaa dadka kalooraha qaba ee lagu soo raraya xaafadda centerka magaalada ku taalla. Anigu cisbitaalka kuma haysana dowladda. Cisbitaalku geyd ma leh, daaqada bannaan buu leeyahay, maataa ku jirta dan dad yaraa ku jira, daaqadahay ka soo eegaya dabadna iskuulladii madarasadahay aadeen. Wuu faafayaa cudurku, wuu faafayaa, wuu iswada gaarsiinayaa dadkoo dhan. Qofkii meesha la keenay ku ekaan maayo dukaamadu wax ka iibsanaya, makhaayaduhu imanayaa, markaa xanuunku wuu ku faafayaa dadkii. Dadka ma in xanuunka laga yareeyo oo meel stor la geeyaaba, meel gooniya, mise waa in centerka magaalada lagu faafiyo siduu dadka ugu fido. Halkan waa injidii, waxaa ku jira dad danyaro ah oo aan waxba iska qaban karin, meelna aan awood lahayn. Qof walba qol yar buu ku jiraa, 10 caruur qof walba ku haystaa. Suuligii baa buuxa oo halkaa taagan oo cid ka dhurtay ee cid soo eegtay ee cid ilkalgacal ku eegtaa toona ma jirto. Dhakhtar baa nalaga dul dhisay. Dhakhtarka waxa la hooyo ayaa dhallaanka leh, hala haadaane desaasan anaguna ku sugaynay. Iminkana waxa la keenayaa karoonihi, dee cudurkii caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya oo Ilaahay cudurka haynaga kor qaado. Waxaan ku cabanaynaa inaan dadka xanuunsanaya naloo keeni ee meel kale dee la geeyo, dhulka kale koonayaasha magaalada la geeyo, dadka dee maatada iyo caruurta halkaa ku soo xoomay aan lagu soo ururin oo loo keenin. Magaalada dhexdeedii oo dadkii oo dhan ka buuxo in la keeno ma raali kama nihin. Waa in lalaga qabto fayraska dadka soo wada darro ma ogolin anagu. Waxaanu leenahay ha nalaga joojo. Xaafadani waa dan yar, 10 qof iyo 1 dumara oo ay dhashay, guri walba ku jira aabahood oo bilaa camala, mid ilaahunbaa waxay ku nool yihiin. Halkan waxaa degan dad aad iyo aad u jilicsan oo maata iyo dumar iyo caruur u badan. Dhammaan bahda caafimaadka ee dadkan iyo dadka kale iyo kuwa xanuunsanayaba ka mas-uulka ah. Waxaan leeyahay waa dadka idinkaa ka wada mas-uula, yacniga inta xanuunsanaysa ee halkan la keenayo waxaa ka badan inta bad qabta ee halkan joogta. Waxay u badan yihiin maata iyo dumar iyo caruur. Dadka bahda caafimaadka ee ka mas-uulka ah dadka, waxaan leeyahay war nama qabato dadkaa xanuunsanaya ee fayraska qaba in halkan la keeno. Waa meeshii hooyada iyo dhallaanka iyo dadka jilicsan in lagu kaabo lagu talagalay. Waxaan leeyahay bahda caafimaadka waa halkanu waa bartamo magaalo, halkii maatada iyo dumarku u badnaayeen iyo dadka jilicsan iyo dadka loo turaya. War ma qabato taladaas meeshay ka soo baxday waanu garan weynay. Bahda caafimaadka waxaan leenahay isku noqda oo taladan ha la bedelo, wax suuragalayana maaha. Halkan aad arkaysaan dad masaakiina ayaa degan oo aad u masaakiina oo aad u jilicsan. Meeshan waxa lagu socdaana maaha corona virus iyo dhakhtar iyo wax la dhigayo meesha maaha. Meeshan waxa loo socdaa waxa weeye alaabadan meesha taalla ayaa lagu socdaa. Waxa la doonayaa in la gurto oo la qaato alaabada. Haddaad qaadanaysaan wasaaradda caafimaadkan, haddaad gurunaysaan iyo haddaad kala curaysaan iyo haddaad farmasiya dhiganaysaan iyo haddaad meel geysanaysaan, war halkan bay idii taalla. Dadka miyaa la sareynaya? Dadka miyaa la sareynaya? Ma waxa la arkay xanuun meel laga soo qaato bulsho dhaliya? War dadkaas aweeg, war dadkaas aweeg intii la adeegiyin. Annagu waxaan leenahay annaga dhakhtarka iyaga geydkiisii iyo wixiisii ha loo sameeyo, geydkiisii iyo wixiisii caada ha loogu shaqeeyo, hooyadii dhallaanka loo sameeyey ha loo sameeyo, hooyada dhallaanka loo sameeyey. Isiduwaa wasaaradda caafimaadka shaqadaadii waad qabsan kari weyd. Caafimaadka dadka miyaa loo doonaa, mise waa lala cudurkaa loo soo doonaa? Koonayaasha magaalada inuu maayarkiyo bara saab ku geeyeen ayaanu doonaynaa.